galab wanaagsan dhageysto ku soo dhawow warka galab ee qodobada ku jira warka iyagana waxa qayb ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed oo ku hanjabay inuu isaga baxayo shirka golaha wada tashiga qaran hadii mas'uuliyadda amniga lagu wareejiyo Rooble al shabaab oo markii ugu horeeyay ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee u dhaxeeya madaxweyne Farmajo iyo ra'iisul wasaare Rooble dowlad goboleedka Puntland oo xabsiga dhigtay 13 ka mid ah ciidamada daraawishta maamulka Puntland hagaag dhageystay haatan ku soo dhawaada sheekada wareedkeena oo intaasi ka xog ballaaran safiya aynu ku bilaawnay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku hanjabay inuu isaga baxayo shirka golaha wada tashiga qaran hadii mas'uuliyadda amniga lagu wareejiyo ra'iisul wasaare Rooble waxa ay soo taray wararka la jecleysan ee ka soo baxay shirka golaha wada tashiga qarankaasi oo socda maalinkii si afraad waxa lagu hayaa qodobo markaas ku saabsan amniga iyo ciidam waa iyo cid mas'uulka ka noqon doonta doorashooyinka iyo amniga wadanka waxa maalintii afraad galay shirka golaha wada tashiga qarankaas oo hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ay ka qayb galayaan dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir shirka oo Muqdisho ka furmay isniintii ayaa warbixinno looga dhageystay danayaasha arrimaha Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan beesha caalamka qaar ka mid ah midowga musharaxiinta bulshada rayidka iyo wakiilo ka socda haweenka madaxda madasha wada tashiga qaran ayaa shirka gelinka dambe ee shalay uga dooday arrimaha amniga oo uu ra'iisul wasaare Rooble uu ka dalbaday in lagu wareejiyo taas oo ay ku kala aragti duwanaadeen madaxda dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaare Rooble ra'iisul wasaare Rooble ayaa u sheegay haddii aan lagu wareejin amniga dalka aan la qaban karin doorashada dalka wararka soo baxaya shirka ayaa sheegaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicaziis Laftgareen uu ku goodiyay inuu shirka isaga baxaya hadii amniga laga hadlo Laftgareen ayaa horey shirkan u diiday maadaama uu la safan yahay madaxweynaha muddo xileedkiisa dastuuriga uu dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu dambeyn cadaadis kaga yimid beesha caalamka ayuu shirka uga qayb galay iyada oo uu ahaa madaxweyne goboleedkii ugu dambeeyay ee yimid shirka Cabdicaziis Laftgareen waxa madaxweyne Koonfur Galbeed ka dhigtay filla Soomaaliya xilli doorashadiisa uu dhiig badan ku daatay muddooyinkii ugu dambeeyay waxa uu bilaabay in uu fuliyo dalabyada nabad iyo nolol gaar ahaan kuwa ka yimaada Farmaajo 5 January 2022 ayaa lagu madalsanaa in la soo gabagabeeyo shirka golaha wada tashiga qaran balse dib u dhac ku yimid ayaa lagu sababayay arrimaha amniga oo madaxda aad ay isku hayaan 6 bisha oo ah maanta ayaa la filayaa in golaha wada tashiga qaran ay dood aad u adag ka yeeshaan amniga guud ee dalka iyo caqabadaha haysta arrimaha doorashooyinka dalka si shirka loo soo gabagabeeyo loona soo saaro war murtiyad jiheenaya doorashada dalka geesta kalena afayeenka xukuumadda xilgaarsiinta ayaa beeniyay wararka sheegaya in shirka isaga bixi rabaan qaar ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka afayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibrahim Macallimu ayaa beeniyay wararka soo baxaya shirka golaha wada tashiga qaranka soo galay maalintii safraad qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in wali uu socdo shirka iyadoo dood adagii ay madaxdu ka yeelanayaan qodobada quseeya hufnaanta doorashada qoraalka macallimu ayaa ahaa sida tan shirka golaha wada tashiga qaran waxa uu galay maalinkiisii afraad waxaa socda dood adag oo ay madaxdu ka yeelanayaan qodobada quseeya hufnaanta doorashadii amniga in si qalbi furnaan ahi loo doodo waxa ay daawo u tahay in xalka kama dambaysta laga gaaro qodobada lagu kala aragti duwan yahay ayaa uu yiri macallimu dhanka kale macallimu ayaa sheegay in madaxda yeelanayaan kulamo guud iyo kuwa gaargaar ah hadalka macallimu ayaa ku soo aaday xilli la sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicaziis Xasan Laftgareen uu ku goondinayo inuu shirka isaga baxaya hadii la soo hadal qaada arrimaha amniga mas-uuliyadiisana dusha loo saaro ra'iisul wasaare Rooble shirka golaha wada tashiga qaran ayaa la filayaa in maanta la soo gabagabeeyo lagana soo saaro wartimurtiyeed dhammaystiran kaas oo jihaynaya doorashada dalka sidoo kale xubno ka tirsan mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iyaguna beeniyey wararka la xiriira in Laftgareen uu damacinayo inuu isaga baxo shirka maadaama uu saaxiib dhow la yahay Farmajo in uu shirka ka qayb galana ay ku qasabtay beesha caalamka Al-Shabaab ayaa ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweyne Farmajo iyo ra'iisul wasaare Rooble
afayeenka al-shabaab sheekh cali maxamuud raage cal dheere ayaa markii ugu horeysay ka hadlay khilaafka u dhaxeeya madaxda dalka waa madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare rooble isagoo khilaafkan ku tilmaamay mid banaan ka soo dhigay daacad darada madaxda soomaalida sida uu hadalka u dhigay cali dheere ayaa waxa uu sheegay in shisheeyuhu uusan waxba u reeban Soomaaliya isagoo madaxda Soomaalida ku eedeeyay kuwa u kala cararaya xarunta xalane iyagoo u kala dacwoonaya safiirada reer galbeedka afayeenka al-shabaab ayaa hadalkiisa ku sheegay in hab dhaqanka madaxda Soomaalida iyo khilaafkan uu shaaca ka qaadayo xumaanta markaas uu leeyahay nidaamka ku dhisan dimuqraadiyadda warka galab ayaad dhageysanaysaan markana Puntland hadii aynu eegno dowlad goboleedka Puntland ayaa xabsiga dhigtay 13 ka mid ah ciidamada daraawiishta Puntland ciidamadan ayaa lagu eedeeyay inay qaadanayeen hub ku jiray xira ciidan waxayna taas keentay in xabsiga loo dhaadhiciyo si ay u maraan ciqaab ku saabsan falka isku dayeen oo xatooyada la meel joogo sida xogta warkan ay ku faahfaahinayso Fawziya Xasan Xashi ciidamada booliska magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaari Puntland ayaa xabsiga dhigay 13 askari oo ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland kuwaas oo loo soo jeediyay eedeymo kala duwan. Inta la xiray ayaa waxaa lagu eedeeyay inay isku dayeen inay kula baxaan hub ku xareysnaa xerada tababarada ciidamada xurgoble ee magaalada Qardho balse booliska ayaa sheegay in ay fashiliyeen. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ay israsaaseen kooban ay dhex martay labada dhinac, taas oo aan la sheegin wax khasaaraha oo ka dhashay. Waxaana amniga xarunta la wareegay booliska oo kaashanaya ciidamada madaxtooyada magaalada Qardha. Saraakiisha ka tirsan ciidamada booliska magaalada Qardha ayaa waxa ay sheegeen askarta lagu eedeeyay inay hub kala bixi rabeen ay gaarayaan 20 askari 13 ka mid ah gacanta lagu dhigay halka 7 harsana ay ku raad joogaan. Dawladda Kenya ayaa sheegtay in ay feejignaanada ka galayso weerarada kaga imaanaya al-shabaab. Waxaa heegan la geliyay ciidamada ammaanka dalka Kenya maadaama ay maalmahan isa soo tarayaan weerarada xoogaga al-shabaab ka fulinayaan deegaanada Lamu iyo Mandera ee dalka Kenya. Dawladda Kenya ayaa sida ay u adkeysay ammaankeeda iyadoo la tacaaleysa weerar kasta oo qorsheynaya al-shabaab. Saraakiisha arrinta ka war haysa ayaa sheegaya inay ka cabsi qabaan in al-shabaab ay qorsheynayaan in ay weerar ku geystaan gudaha dalka Kenya. Dawladda UK ayaa 30 December cusboonaysiisay digniinteeda ku aadan halista weerar dhinaca kara ama ka dhici kara bisha January. Bisha January waxa ay Kenya u tahay bil ay ka gasho feejignaan dheeraada iyadoo ay ku tusaale qaadanayso weerar hor leh oo dhacay oo al-shabaab ay ka geysteen halkaasi. Janaayo 5-teedii 2020-kii al-shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhigga Mareykanka ee Manda ee Lamu. Janaayo 15-keedii 2016 al-shabaab ayaa weerar xoogan ku qaaday saldhigga ciidanka Kenya ay ku leeyihiin tuulada Eelcad ee gobolka Gedo waxaana lagu dilay askar ka tirsan Kenya. Janaayo 7-keedii 2020 al-shabaab ayaa weerar xoogan ku qaaday saldhigga ciidanka Kenya iyo ee ku leeyihiin waxaana la wareegay ama waxay la wareegeen gacan ku hayntooda. Janaayo 26-keedii 2019 qarax ayaa ka dhacay wadada la teema ee magaalada Nairobi waxaana ku dhaawacmay ugu yaraan hal qof. Janaayo 15-keedii 2019 al-shabaab ayaa weerar ku qaaday dhismaha dista 2 ee magaalada Nairobi halkaas oo ay ku dileen 22 qof. Markana haddii aynu eegno wararka la xiriira xildhibaan Faadumo ayaa loo ganaaxay nacnac ay u qaybisay xubno ka tirsan baarlamaanka Kenya xilli ay lahaayeen dood adag oo arrimahaasi ku saabsan. Faadumo Geedi oo ah xildhibaanka ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa shalay shaqada baarlamaanka laga joojiyay hal maalin kadib markii nacnac qori ay u qaybisay xildhibaanada xilli ay socotay dood kulul. Faadumo Geedi ayaa sheegtay in heerka sonkorta xildhibaanada ay hoos u dhacday kadibna dood kulul oo hal maalin qaadatay ay xildhibaanadaasi u socotay. Nadiidi Nayora oo ka mid ah xildhibaanada Kenya ayaa ku eedeysay Faadumo inay lacag laaluushahaana u qaybisay iyadoo ku sugan dhismaha baarlamaanka. Kani waa aqalka xushmadda mudan, waxaan go'aankan ku saleynaynaa isqancin, waana wax laga xumaado in la arko Faadumo Geedi oo 100,000 u qaybinaysa xildhibaanada si ay ugu codeeyaan sida ay doonayso.
ma ogolaan karno in halkan laaluush lagu sameeyo iyadoo kaamirooyinku ay sidan yihiin ayaa u yiri Nayoro. Mudane Nayoro ayaa laga codsaday in uu cadeymo u keeno eedeymaha laaluushka isagoo markii uu keeni waayay shaqada laga joojiyay laba maalmood. Faadumo ayaa iyadana hal maalin laga fadhiisiyay shaqada iyadoo loo haysto inay nacnac u qaabisay baarlamaanka. Heerka sokorta xildhibaanada ayaa hoos u dhacday waxaana qaybinayay nacnacan ayay ku dooday Faadumo. Nayoro ayaa waxa baarlamaanka ka saartay afayeenka baarlamaanka Soyban Yuya oo sheegtay in uu marin habaabiyay golahaasi xildhibaanada ayaa soo jeediyay dhowr isbeddello oo lagu sameynayo hindi sharciyaadka xisaabta siyaasadeed xilli la filayo in ay sanadkan qabsoonto doorashada guuda. Xildhibaanada doodaya ayaa kala taabacsan musharax Raila Odinga oo markii shanaad u taagan xilka madaxtinimada iyo William Ruto oo ah madaxweyne ku xigeenka haatan isla markaana doonayo inuu ku guuleysto jagada ugu sareysa dalka Kenya ee ah madaxweynenimada. Kuma tantiin warkeena dhageysigiisa ila socodkiisa mannabad gelin.